Hang on to your seats. Everything is about to change. Maxay ninka galabsaday? Wariyaha gabadha indhaha ka fur waxay aragtee. Hay mudane! Indhaha ka fur ma ku dhiino wariyaha? Hay mudane naa ka fureen! Idhegaysta adinka, maxay soo afdu? Lacag darteed. Wariyaha ninka telefoon ma dirtay. Haa ma wadarno mudane. Si fiicna wuxuu isaan wartin sheeg. Shuurkii bilaaw aniga wiil ayaan jeclaan jiray, wiilkaasna gurigeenna ayuu imaan jiray. Waxaan u malayn jiray aniga inuu ii imaado, balse hooyaday ayuu imaan jiray. Hooyaday uu raadinayo ka waran, ma saxaya mise uu qaldanya ninkaas? Afartaa inaad sala kulma sumaa? Ahaa, sheekadan waa sheeko saddex bil ka hor dhacday. Intay ka dhacday sheegba? Iswiisar. Intay ku taalaa? Yurub ay ku taalaa. Hadda aawayn. Adiga ninka qisadiisa inaad ogaato maarta, mise aniga qisadeeda? Intuu degan yahay? Familkiisana halkaas ayay degan yihiin. Shirkada waaweynna way ku leeyihiin. Macnaha ninkana waa nin lacag leh, lacagtiisana saa'id ayay u fara badan tahay. Saa'id u fara badan maxaa ka wadaa? Macnaha taajir waayna. Duqaas ma ay jeclaatina? Saa camatan. Maya, aniga duqa ma jeclaan. Waxaan jeclaa wiilka waaweyn.
سكنين الشركة ده ماشي الشركة ده سكو شاكل يا موه الشركة ده سبقولك تضبطن ايان ليدها وقو مدنا كدر سنين انسال ايان ايان لعك سيدا سقوها الشكتي لده محيربتا كرسي قاس كرسي قاس انيك مركين كفاديس قيمة ليه لكن اتانا كفادينين نص مقوها يا انكولاي لكن سهيلو من دادك الشركة ده انا لعاتا كدر صدي لعاكتا او قولنا لعاكا بضن اي ايضا قبلنا قادي قفك او قولادا او قولادا qofka diidana waa loo hanjabiya marka maxaa sameeyna wixii rabaan ha sameeyaan aan ku leeyahay aniga warkooda ma ku jiri kursiga ana ku fadhiyo wali wixii kale ogaadeen gabadha shirkadan 20 inay ku leedahay 400 haddana shirkada SN Imano lacagtii bangiga aad u aruunaysid marka taasna 20 u haysa anaga waxaan sameeynaa ma garanay ceeb iyo fadhaxa weeye arisa ku ogaadeen maxay ku ogaayeen ninkaas waa in lacag iyo awood leh maskaxna way u dheertahay wax warbana dadkoon maqlin ayuu asagu ogaadaa yaa way marka baddu badegay berge waa banin diiday mar hore ka tashti intu doonta saareen in uu call ka qabto iska day inda ma la kulmo badan inki ku ogaado beriga lagu gaada wiilkayga loo waco asayga dhici ha ku fududaan wiilkaagi ninkaas lagama yaabo inuu awood ka badiyo sababtoo ah ninkaasi markuu socdo kumaan ayaa waardiis markuu seexdan lehdan staff micnaha استافس لي ويبنا صوت امه ها خوري وحما تراي عقليا وح تراي دقن قبل شده وركاس دم اذنك ويلوين عملنا لكن انا ما يلوين سيرتاتي اي وامن سنه ميت حسوس تامس شركه وحرنيا ey oriya adiga hays dhaqeejin gacmaha kor u tag kor u tag gacmahaaga hays dhaqeejin oriya soo jeeso sigaarka tuur gacmaha kor u qaad tuur sigaarka gacmaha kor u qaad warkayga maqal kor u tag gacmaha kor u tag Oriyaniga soo gumarin sigaarka tuur gacmaha kor u qaad. Kor u qaad gacmahaaga tuur sigaarka. Qaado amarka. Amarka qaad gacmaha kor u taag. Habadeeniga. Macquul ma sidee ku dhacday? Wuxuu celi kamerada aan arkay dhaqso.
hey adiga maxaanay isoo afduubatay ii sheeg oga rabtaa wariyaha waxaadan ogeyn afaareygii shirkadeeda waxyaabaha quseeya qofkii soo fargeystaa inuusan iga badbaadaynin oo marnaba habada uusan dib dambe u arkaynin laakiinse intaas faaida igu jirto wariyaha xabadaha haddii aad sidaan ugu baqaysid maxaa horteeda ku soo horsaajiye aniga shiishkayga ma qaloocan si ku talagala ayaan xabad kaaga lixiyay haddaan lugta kaaga dhufana lugta ku jabaleed haddii madax kaaga dhufan laana mar horaad dhiman leh wiil aniga hadal leexleex iyo war badan ma aqaano si toos ayaan kula hadlayaa afaaraha familkayga ka baxa haddii mar dambe afaaraha familkayga aad soo fargashad waxaad ogaanaysaa hawada inaan kaa qarin haddana waxay kugu jirtaa dantaada inaad raacatid haddii kale waxyaabaha iyo nooca isticmaashid si ka daran aniga ayaa kula dhaqmaaya marka dantaada ogow iga fogow intaan nolosha kula rogin dabeecadayga aqoon umaleyd maanta mid ayaan kaa ilooga qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay saddex waqti uu wax cuno saddex waqti uu wax cabo iyo meel nabada oo raaxo leh inuu wax ku cuno ku cabo noloshana aad bay u weyn tahay noloshaada iga ilaasho haddii kale waad fahmi kartaa hadalkayga dadka qaar aniga waa la yaabu mugta adiga joog joog celis muu yaqaanay in la xirxira mooye habartaaday ka tahay anigana ma xirxiray dabeel hadday qabaan debaan ku daraa ha darsadaano kaali garkii kaali soo fadhiiso horta waxaa la yidhi adduunyada waxaan la arkaynin male anigana rajadayda waxay ahayd miiskan ilmahayga aniga dhalay io awoowa kuwii u ahaa iyo waalidka kuwii u ahaa inay ila fariistaan oo wax ay la cunaan laakiin dadkii yaabay isbeddeleen aniga riyadayda way rumeen weysay marka waxaa la yidhi qofka bini aadanka markiis gawowo ciyaalas dib usoo noqahaa ciyaal markiis noqdana waxaas jecliyaa waalidiinta inas arko waxaa laga wadaa ciyaalka ay ciyaalkiisa dhaleen isbuuc adinku darsado toddobaatan iyo shan jiraan naqahaa waa ku baryaa midaan kaa codsaa ee dadaan ii keeni kartaa waa ku barya oo ceebtana u dhigtay meed ilowday adiga haddaad ilowday ceebta gabadhaas ina u dhigtay aniga ma iloobin sehelkaasna inaan ku cafiy shibdhe maxaa ka maqnaay oo baxday ma baahiba haysay wax walba waan hayna waanas tigsi maad ma leh aniga hore maxaan guriga ugu buriyay ma taqaanaa amar la-aanteeday aroostay ninkaas qofka bini aadamkana waa khaldami karaa khaladkayga maa laygu qaadaa dibbaa laygu soo celiyay gabartaa aniga waa rabaay aabe si dantaada aad u gaartay aniga walaashay lagama yaabo lugaha inaa qabsado marnaba ma dhacelta taas haa laakiinse aabba ha iloobin fartaada go'day filikfilik kaaga ma dhacdo qoftana waa walaasha anigana waa eedaday awowana waa gabadhiisa si kastaa noqota in la soo celiya haboon gabadha haddii guriga si sharafay uga baxdo waa la gartay waana la qiimeeyaa balse tan sharaf dara ayay guriga uga baxday weliba ceeb ayayna joojisay annagana sanad walba dhalashadeeda hadiyad baan u dirnaa hadiyadiina way soo celisaa marka taasi maxay faaida leedaa waana ceebaysay kolay aniga inaa cafiyi lagama yaabo igaarkii eedadaa ma keenaysido anaa keenaayo waxba ka baqin waa maqloosin balans iga qaadi waana keenaa wiilkayga waana toogaa fadhiisii kistoo yar waa wareeru hayaa ayaay mudane meeshaan waxaa la yidhahdaa bangalor ewel magac kale bay lahaa jirtay habalse waa laga bedelo bangalor baadalo bixi idib waa kanaa sawirka eedada
ninkeedana waa avokaato dowladdu avokaato ay u shaqeeya balse guriga ayay ka talisaa oo iyaduna waa avokaato kale weliba waxay dhashay saddex gabdhoodoo aad u qurqurux badan saddexdoodana haddaa kaa sheekayo meeshan kuma soo koobi karo waa hable aad iyo aad u wanaagsan manaa wax kale maadeen ku sharaxay waxba ha ii sharaxin sharaxaad uma baahni eedada gurigeeda xaggee ku yaalla ii sheeg eesku guriga baa tihiin sidee xujiraan mudane mayguriga gurigeedii miyaad rabtaa waa kasaa halka wey mudane wa isku darsoome naarayn gaariga aw gaarigiya waaluqman ku tegayna meeshaan rabno waaba iloobayba ay kana qoona gaariga anaa iskalne meeqaa ka bixis tamani sideed malyan naarayn waa maqashano xooje gaambagiya taka qaada lacagtaada shilanyena meeshanan war ma qaadana mise waa kaa celiya lacagta waa qaadana ha waa iska qaadana taksi taksina waa lagaa qaata ba maxaa ku dhacay ninkan wuu dhimanaya kadibna eetada asaad bay qaadaysaa adigna waa lagu daaweynaya baxarna baad gelaysaa ma fahanta mudane lacagtaada hadda gacanta kuma hayo waqti si wan kusiinayaa waqti si meeqasana waqti waqtiga ma soo ahaan leh lacagtaan u baahnaya aqe meeqa maalina waqti kusii maalinta waqti leya seeca mal indhaha maxay usuu kumuusaa indhahaana waxay soomasayaa roseta gaduud mi waa ii gaduud yahay waan cabsiyahay mi hoy anba indhika mamanoo qabaan waan gaduudi karaa ma fahantay waxa aad samayn karta samee anaa halow adika waxaan kala yaaba dadkiina dadka markii deyn kala tihin oo tutugaysiin lugaan qabsanaysiin hadhow waan keenaa briyaan keenaa markii lacagta qaadatiina telefoon xataa maka qabaysiin an hadda iini guduudina ma hino aad ma joogtoo lacagtaa ma sii sido fiini duqaa isbitaalaa siyaala allah wadnahan laga qabta mugoo nasiibka aan qabta waa kuu sheegay see camal qof oo deyn wuuleba iska baxaya asuu xataa tuugto minaan see camal dadkaan xoogmay wataan anaa waxay dhiiba aan la gardaran an ma martaba deniiba tansan yeelaya maqaniina lacagtii waa kana waa gacan gashay laakiin shaqadeed anaa ka saar qorshe kala tan u degaan kula si lacagtii uma qaato maka haraa dhedheshan uu haare balna waan ku dhawa mijiha midka wanaagsan oo laba kilomitr u jiro ayaa jira maxaa u geyi weysay maxaad kan u keentay ii sheeg bal adiga marow cudurkaano kaleeto markuu imaado isbitaal weyn ma laga gaaro ninkaagana ninkaana ku badbaadiyay u mahad celiya asaga inaad sadan u gashid maahan baa naagtu maxay ahayd ninkeeda baad badbaadisay meeshay maxsan iskuri lahayd adiga bay kugu qaylisay wax garad haddii ay ahaan lahayd danta iguma kala filayn halkaa inaa maado aniga ninkeega barkaash inta yaa i keenay aniga is adiga boorsadeeda laba milyan lacag ayaa ku jirta hal milyan ninkaas waa inaa siisaa isbitaalkana si deg deg aha uga tago hayaana u sheega jacaylkeyga dartiisa ayaa shala lacagtaada uga soo raacday maantana ninka aniga ibadbaadiyey oo daqiiqadaan kula hadlaya dartiis aan ku helay ayaa abaalka sidaan ku gudyoomay ah naagteedii ma aqa waxa kugu sameeya ani sidaan inaad iska bedeshay ayaa wanaagsan ah anigana xanuun xun ayaa ahay hoy waa lagu wacooya ba
lambarkayga soo wacdan mudan telefoonkaaga ha furnaado hadalkan ku hadlayn haye mudan hadal uu ka fakin tiyaar noloshan ka fakinaa magacaaga ii sheeg daawinkaas dhaqtar raal noqo chandru maxaa ka darawal kumladash waan sheegi waxaan ahay darawal intee ka noqda darawal ii sheeg waxaan rabay inuu iguursado dubay ayuu jooga dubay ayaan darawalka ahaa nin sheekh ayaanu shaqeynay shaqadana waa layga soo saaray adi maa kasoo tegay mise anagaa soo buriyay waa layga soo saaray sabab sababtoo ah ninka sheekha xaaskiisa ayaan webiga kasoo badbaadiyey iyadoo quusaysa biyaha webiga marka waa badbaadiyey sidaa darteed see camal dubay webi mu ku yaalla be bad iyo waxaa ku yaala meesha lagu dabaala mashiinka allah maa ha waasko mashiinada aan kasoo badbaadiyey bashiinadii ka badbaadisa axsaan u samaysa be ha laakiinse maxaa lagu buriya axsaanaba samaysa see camal fiicanaad tahay maya sharciga carabta u yaala ayaa wuxuu yahay ninka naagtiisa isaga la fiirin karo korkeedana isaga keliyaa taaban karo marka aniga khaladkaas ayaan ku dhaqaaqay sida nin qaboob kale sharcigaas carabta keliya mu yaala adduunka dhans u yaala naaha in la taabta kuadduunka o dhan u yaala marka sidaa darteed sheekha dubay ka talinaya ayaa wuxuu yiri tarxiil baa tahay sharciga ayaad xadgudubtay lacag uusoo siiyey marka tarxiil ayaa halkan laygu keenay ha meeshan saas warka maxaan igu soo celcelinaysa eko camal si aan u fahna buu usoo celcelinayahaya baad kii baa yimid warhade baabuur laba meel jooga baan ku hayaa ma garatay waa faa'iida weyn qabsa furaha aw darawalkiina yaa keenay darawalka ma joog waa maqanyahaybaabuurkana shaqeyna somalehayno saas way ha adi yaa tahay markii sheeg anigaa maxaanahay hawadan kasoo dhacay ha waan ka xunahay adiga madhaliis ayaa tahay si camal usmaca nin maa dhalaa naag la dhalo haddii shaqadii lagaa soo buriyey aniga haddaad darawal ii noqotid maxaad ka qabtaa wiilkaygii aniga shaqo iyo hooy intaba ma haysto intaas haddii aan kaa helayo axsaankaaga waxaan ka gudmaa nadkii dad caawi jir maanku saa la caawi wooyaa bee maxaas caabeya qof iska imaada maa shaqo laska siya dadka waa la weydiiya yaa tiina allaa see camal sawaamiin igaraan noqo meeqaan ku shaqeynhe lacag intii aan fiirinay bangiga meeqaa ugu jirta lacagta la fiiriyayba boorsadiisaa si fiican u fiiriyay beri soon shaqo tagin ya Thank you.
gabdhaha marka gabdhaha mar walba xaaboon agtooda in laga agdhowaado haddii gar u baahan yihiin garab la siiyo gar mugsi ha see camal aad ma baqaysid mix shootkan in maka dhammaan saaxib berika maal ani markaausada kadib naagkeeda waxaan u qaban lahaa tababaran sii qaadbarasho wanaagsan gacan inaad qabatid marabo waxaan rabaa isteenika baabuur kale inaad qabatid mafahanta wax kale mamnuuc waa mafahanta caadi waaye jandu gabar gabar habkaa u cayaadaysa aad baan ula dhacay maanto dhan aan ku daawanayay waaba kaa leexan waaye saan kuu daawanayay indhahaba i daalay qof kale hadduu kuu daawanaa saan kuu daawanayay waxaanba ka baqayaaba maragti wadnaha inuu istaago marka khatar baa tahay aad baan ula dhacay ciyaartaada fantastic adiga darawal maa tahayna dumayaas darawalka ahaay waan is arki doonaa qamo waa maxay waxaan gabaneel waaye laba mar haddii is yeera inaa imaadood gudaha soo gashadaa laga rabaa okay saddex jeer hadduu yeerana maxaan qabanaa saddex jeer haddii siyeera maxaan sugaya banaanka u baxa soma fiicnid wax maa ku gaa ma fiicna iyo qabo gacansi maxaa kuu dhacay qami aqe maya adiga soo ma dhihin gacan ma qaban kartid sterling oo keliya ayaa loogu talagaa adiga inta wax badan ma joogaysid muhay dhihin kul wacan halo may maqlaysaa dalabkeeda sida u dhaqsiya badan ku keen ma garatay kaala ninkan yaa waaye darawalkii mahayno ninkii walaalka badbaadiye miyaana wiilkan wuu dheer yahay wuxuu u egayaa kuwuu basketka ciyaaro saas haday tahay saqafka saro muna soo titirana hay see camal wadaadaana waa cabe si wax u jiraan in sheeg maya wax waay walaalkaysis waa caafimaada marka wadaadada saasaa loogu wacay haa wax yar madax kushuwaa jiraa marka tartiibsaas miya malayn wadaro dalabka kaanba dalabka caafiiriya waa kana dalabkii wadaadka iyo dalabkii guriga see camal dherer badanaa sokortiina aawe sokorta jikada ayay unsigina aawe kor saaraya ya maxaa ya finosa soco unsiga soo qaad an ma soo qaada walaal socon ku dhaa shaqada maanacle soco xaggee laag xaggee qolkaas ku jiraa kor kor mininka kor maxaawaayeaan wareeri aawe saabuuntin yajin maxaa waaye jinyeerka mabii xirmooye maxaa ku dhacana mahadsanid iyo waw maxaa dhahay maxaa dhacana ninkan maxaa waayena gabana qolkeed maxaa ka doonta gintihan ku dhamaya adiga memoriga maa kaa dhaqmay kaale adiga soo ima dhihin orod ka doon kor wixiin ku dhamayeene kor iskasurta ku dham iska soo tuunay in sheeguna inaad dhimat maarta tan camal maa la sheega adi maa xishootid iya aniga maa qaladka iskalensaa qolkii igu soo galeen adiga marka lagu jeedo wiil sharaf le ayaa lagu malayna aniga maxaa leeya xagana aniga waxaan ogahay shiyeeri marka la furaayo qalad laakiinse marka la xiraayo qalad inaysan ahayn ayaan ogahay laakiinse haddii dhib aragtay anaa xalinaayo maxaa dhacay maya wax kale ma aha gacma gacmeedaas bilaaba macnaa ma shiigi karin kan macnaha waxaa rabaa shaqada laga buriyo no anaa sheega anaa sheega shiyer maya maya kan shaqada inay ka saara qof walba wuxuu caqul yahay aniga waan ogahay ogaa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 a
yar ayda. Salaam alaykum.
معشوط وين واجعله مزاي لكن معاوي قعدتنا وصخة يجي دكتور فيني كان عمل أنا وباسم عندنا فيري مين عنكوا شجع أنت السليد ما لو بدي دكاتير توديدين أنت لو حلو لو بديا قدرت إنه عز وكنت إنه حيلي شهرك كخوف أنت كله يسودو معنا عن الدلبات كي واي نك بكرة نسيب كيس خواد سرواد أنت معي جدير أنا سامنا عاوز كي تراول كاي بعاوي انت سكباي وريا تراول فير تصو جوغ فير شيرو خان ما ادير كي سادي لوك تسميسي سار تجورا لوك تا شيرو خان ما كنا لوريا تراول هنا تاي وريا ان ترى دوي كو دي سد باور يرو عدم كو دي وريا تراول حدي لا دق حتى تراول اس جوغا مس بدل ايو وريا تراول تاي مودانه تراول ودم با كو كيني وا كان ايك أنا قد دريب الأم بعاني لقن كوز إيه لقن قال خذان وبعاني لقن كوز الضمن حتى ما كوه هيا وكان الدعوة فيري وادروا ولا نك أنا تريبه وضع نوع بع نوع عم بقول ما فيري أبي وادروا ولا كيهور نك أنا وادروا ولا كله سف عنو إيك وارك أنا فيري صدق ما واتبع عبر منو لكني نفط أذان كوهرا نيدا كطالة كان كارون إنه ممكن مالي بس وين بس كان كلامنا إيك كان فيري لقن كيسة سان أسرع ما كنت أتاجر وضو كنا واتكسيلة. أري واحد مقولش يا جا أذا جاري قرتي سو يستجار وأكون نبر نبع عنك حنك سوا نيق نيق أري جا هاموس أنا. دخل كوي دواي دار حتى ما كشت أنا ما كنوع عنا وادرول غتره. سبع عنا نركا واركا بل أوكي ما حيقول. هاي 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 كان وابع نيجي. كان أذيع معها وأنا كان ربي أنا تكدي تز أعرى رعي ما عيسى أكش بلدها وأنا غتره. نوع عيسى كلو دقم بام كلية هذا تدرول لنا نقطة. كان عند بقلها ميا أنا جا. وحن ربع أديك إن أنا إنت بكشت أمرك يا أكو سعودي. ما حن كاتب قبنا يا. برف إيه كان أرض صع. هيا. وحي ربع نسك الشيء ماذا حبي حنون جين كون. وكان برف كم بدنا. وحن كويدينا. إيه ده مية كسر ويس. ها سوى أنا يسود ويس صدق حضور. فيلي كان وحن قطر جم استديو عروه فيلي بس. عفونات كي كفكرت حتى كمان حير الله أيضا كفكرت. إيه ده مكسر ويس كله ويجي جاي هنا عرفت حتى حيسكم ما يزعيد. مرك يا بدنا. شقذ أنا كلت وحبكم فائديس. مرك وحيله ونكسين اسكلابت ظلمي كان ظلمي ايه ظلمي يا لا مظن اكبر يا واسك كفت ما صح فيري نيكي اسبتال هدي بقي مركو عفو ما هذا وقصب حا اسبتال صوما هاد اسبتال امو نقونا وميا نو مركا انا قادن لي ادلي هل كان محيك صدوني وصح سو قلد ما قلد وين كان هذا الكي سوا خلدن يا اي ادلينا أنا جاي أدن كله إيه تدن إيه ماله مركني كان أو كله هذا الكيسو. أمزلا أو كبري ألبرلس كي. كوجي فيري دن هدي أدلة مقر إيه يا الله وصي هذا أنت كل جعل هديت هنا وأنا أفمع عن إيشك الجعل أو. وايا أو كمان إسكنا في مانتين هذا رو. هذا فيري لبس كه ما بالنورة لبس كه. هذا تاعك بدن أمور طلقة هذا رو معنا طلقة هذا كريم إيش يقبل. هذا كي مطلق أنا كرتين. أوكي. هذا كي يقبضن. هذا. ليه بيا. مدنى وكان وناقي دن قبل الجامعة دين والجي فطورين كي العقد نضرنا وقوانا مركز دين وحكر ربطه ووين دي كتا ونوكا نضرنا وحبين ما وحي إذا ربط إذا كاد لي كوله أنا هو حربه وهو كان صدي أبو نكاب وان دي منايا أنا كان هو حان رهدي أدي قرصته منولانا إسا ها أيو إغير وان إسو قرصنا أبو تاد كل واحد يقولي أباها وأنا تاجر أنا كأبو كات أنا حبيه سنايان هاي هرتي سيدم كو استعجى أنا كنا واحد راي أباه وكوكل صان هاي دوقي كنا ودوقي س سلاس درت أبو نكان أنا كأيا كوكل صدى وأنا إسوس قرصنة وأنا كيجا ما حكلو تري أذوقي لا واي أذوقي جيل واي أنا وحين أجي وخذها دمر هذا دوفر هذا وحين كان ويقول س سأسمع أو صوت لسنين كان ماي أبو شبله عن كويري وح أنا عن كل الرجال إيه وح أديك أقولك كاسدي إسكو هالمية هاتين كنت على تسمعنا هذا ما أنا جد كنيع كسوة ذا تداخل مادي لكن أنا جينا إشرف تري أموس أي عضو جاي كل سوني عن كوكو قبض درت أياني كانوا سو جورس ذا أبا أنا كل سوني عن كوكو قبا ها كل سوني ذا وحي أهان لهت أديك وأنا جورس إنك أنا هنا كنتي أو أيده هذي عضو جاي إنك أنا صوت جعل هذي إنا إلى جعلاتي ذا نرى أنا وقت أهان تسوى ديدي لهاي لكن ديت مدد متس سوني سما نقولين وحين نقولات مر والبا انيغا تاذا ان ان كو يال اديي ماركا اويسيد لبا سنه سدح سنه هكا وريغتا ديربت لكن ابو نكا وانن ان جعلهاي
وانا اذا سوى قرصنا لكن انا قرما وارك كان بربورا وارك مكايلاي بالفيري بورت هذه بو يسيك حتى قرقي مكانا خنكرو نين اهانا ايسور وضت ايمانك اللي كاسي بح انا عذيرو قبل اول كذا ما مقشت عذير كان اربح وشبلة هذا ما عني قرقي وحي وشيقاي كان صبح ابو قبل دالا وقرقيا نين كما تربيك اكو قواندي ايمان قال حي انا ما تين واي مغلوسي مرخاتي هذا كبرتان غا غاركيك يسو استاغين افرت فرقه هو عري دعانا وعن رامي صبريتي حسست لنا كوبتي صوت كذا دقيق ان اسكو دع حتى مربي هلا قوان قود يعد كذا Good morning sir waa iska caadi waa been loo iska hadal badan yahay hadalkana ninkaan wuxuu badiyaa qabow ayuu jecel yahay inuu cabo ah xilliga shaqada ayaa la gaaray waan tagaa aniga nabadeey inaku sidoo xikeeya aan waa ku salaamay gabar aan waxaan rabaa arinta shalay dhacday inaan ka raali geliyo qalad aniga maleen ee wadaadka ayaa wuxuu yiri kor wax ka doon anigana guriga ma kala aqaan yaa taad jandu okay jandu adiga katiinada de ka goodo katiinadaas ma meel muraayad ayad gashaleed kadibna ma iska daawaleed mise waa tuur leed ii sheeg sidee kula tahay adiga maaha katiinka sida shabeel qoortiisa oo guryaha la surto dahabla la geeyo waa la xamaano ha katiinadaas iyo kursigaas iyo miiskaas camal ayaaba agtayda ka tahay adiga waxa ku wanaagsan inaad iga tagtid maxaad u taagantahay iska tag duqa mii maqlaysid miya bye iska tag yaqe maxaa ka qaldan adiga yaqe iska tag ما حد ماشي لتاق انت هذه الوح ما تهنا ايه دو بيا مسخوش ما بكلو لي ما حكو دعنا انا هلا يسنتا لغا يابانو ايه اني بيو كلو لي الرباية كال قادو واكو انا بيو كلو لي سيدان كو قادنا يا انا شكو ما انا يحرن انا كنا شقا هاي سنة هاي انا قنين هدا اسكو قرس لي نين كيغا بيا اي كيني لاي سوما هاي هل كام حكا قبنا يا سادي جيشيك ما حد كسو دونت بيه كل ضبانات بيهان كوكين ده كان هو مش خلص انا دراب لما كوما كان كرو بيهان كوكين اي هو فيري سخجان تو غاد وقت ابي شقد كو سيو سيدا اكثر في المد هندي كو كلام كو شرحا سيف فول حما هدا دي فير سيدا ان كلو فول حمانا لكن سي قروح بدن هدا دي فير سيد قروح لو ايان كلو نقنا وسن سينا فيري سيد مك حشون اسمي اديغا وا ما حشوت كاشي سلاغ حاس دولكا سمبراش كاس شامباس انت بو كو دامن انا وحان لميداي شبيلك ملح لو غوي او دربي لا سورو كلا اسك قبيسو انت قبيسلس انت سيتغنانا واسك عادي نيغا ما شرد لي قلي سيفا اديك وحا لغي ابا حيس اني كو غايس ادو قبيسنا ان ان كو داوانا بس اني حيس اوغ ما هيسو ادو قبيسنا ان ان كو داوود اني كو ما سمارت كبا ني وحا كو يدينا ما انت ودنا لاي قبنا ما حدرن ما انتس قندقنده ير ايان دريماي اد ايان حناقي كنين ايان عني بلس مركان باورك سو كحيستي ايان وحان دريماي اني ودناها وي غراع مايو وحان اسدهي واد دمر ربتا ad ayaan u nahay wali waxa soo xasuustay familkeega oo dhan ayaa soo xasuustay maalintaas waxay ahayd maalinta iigu murugta badneyd waayo familkeega oo dhan ayaa soo xasuustay waxaan isdhaahay waad dhiman rabtaa
waxaan soo xasuustay jaceylka ay xaaskayga ii qabto iyo ilmahayga jaceylka ii qabaan iyo sida ay iigu baahan yihiin. waxaan kaleeto soo xasuustay gabdhahayga inay yihiin gabdha qaangaar ah oo weliba hal midna aan laga guursanin. aniga oo guurinin gabdhahayga mid ka midana inaan dhinto ayaan u cabsaday. maalintaas aad iyo aad ayaan u danqaday. waxaan ogaaday in xiriirku aad iyo aad u wanaagsan yahay. waxaan soo xasuustay mustaqbalkayga oo dhan, jaceylkayga, xanuunkii aan soo maray oo dhan ayaan soo xasuustay. xaaskaygana aad iyo aad ayay jeceshahay. wiilkaana asaga ayay badbaadiyay maanta. waad mahadsantahay wiilkaygii. aad iyo aad ayaan kuu mahadcelin lahaa. wiil fiican ayaa tahay. maxaan kale ku qabtaa aniga. aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. maanta hooyadan day noolaan lahayd. waalidkaas siduu yahana? aniga wax waalida ima noola. gabdhow waayeelkadiin gara dumar baad sidaan. a yaabay saaxiibkay inta maxaa u fadhisaa fiir jilco gool f m utag waxaad leeyay jaajuun waxaas ii soo dirnay bak sakret iyo shukulaat adina waxaa soo qaaday magsay ada wax kale ma jeceshaan soo qaabartay maxaa jir waa ku tuuga boobjekekayaga celiawaa ku faryaanqaaleega tiraday ka bateen xisaabtooda ayaama kala garan la-ag midaa kafee ii keen midka kala qaadayana aniga shaqaalahaasoo dhan ayaan leeyahayinaanu adeegmaa fiir fiirag maxaa ku yaalkafeteriyakoofigaan cabo nooca lay keena xataa ma aqaan sidaa darteed ayaa meeshaan aniga u furtay si kafeegan rabo aan ugu cabomeeshaan fiiri khudaarta guriga layga soo dirsado cambaha qumbaha babaayga intaba waxay yihiin makala aqaan sidaa darteed ayaan dukaankan inta ugu soo diyaariyay alaan lacagteeda geliy ku dhiman kaalay fiiri meeshaas fiiri darabaradeeda iyo batroolka intaba waa soo diyaray. gaariga aan wato ma aqaano meesha batroolka loogu subo. taajirnimada heerkaasaan ka gaaray darabalkan oo dhan anay ii shaqeeyaan. markaasaad adig ani adeegsanwaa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 a
sameynaya markii la gaaro reel waa iga fakartay bas fudeedka jeki mudane gacantaas ka wasaqeen anagaa ka shaqaynayno anaga baa joogna waa ceeb oryaa maalmahan soo ma moodid xanaaqayga inuu yaraaday waan gartay xanaaqa inuu degay sababto markay canalsanta dadka xabad baad u shaqaysaa xanaaqa inuu degana gacanta baa cadaynayso gacan keliya baad ku garacda ragga wariya bacawga xabadas ku xasuusiya bo waa iska baxaano kan xoogaa xoogaa u dhiib lacag u dhiib besa intaana miyaa siiya kulli sii kulli wada sii wadnaha istaaga hataan siiyo amar u dhitaaniku managa dhays amarkeega waa wada sii malasiina aye ku dhima baa ku leeya soo ujeclaya waa rafaa waa garaa yaka dhammaan yaska dhammaan furanna intay ku jirta nin boors poliis qaadinaya waa u naqaa ii furanna hoy wajixin furaha inday furaha maxaasaaaduunka isaga iskaladhaysa boorsa samsanaad sida loo furo ma taqaanid miya aha saxadoogeyaaaaboobeesabuuxdaleboolkan iska qaado gacanyareega runtiisa ayuu ahaa markuu dhahay 10 million haddii lagu siiyo wadnaha ku inday igu darno halaan kista maa ku dhibayso makaa qaada maya iga qaadin now war saaxiibow anaga halkaa waxaa filay nin rag inaa igu soo dhaweeyo dumar baa nagu soo dhaweynaysama qarashkii dhan baa dumarkaan ku shubtay qurmuugnimadaada waryaa dhakaan nala hadal dee hanoo soo taagnaan dhukurni unukan waxaanaha dadka deenta bixiyo dadkaana waxaa waa dadkii deenta laga qaadi lahaa waaye now aniga ma dhihin lacagta ma bixinaaye baayo maxaa kambani software ayaa hadda sheer la yeeshta markaan wax ka helane waa idin siinayaa wixiina idinma diidani isuga marka baayo kambaniga softwarekaada ku faaraysa haddii xira annaga sidee deenta ku gudaysa hadhow arrin baa kuuma tarma joogsamays taas horta ma ka fikirt soo noobto aana askari baa mas caana cabaayo haddii kaanta caana waa xanaaqa waan ku goonsaa anna ilaa hadda ma xanaaqin shibaanka ah faanta oo ku fifiirsanoyaa aamusan hadla ujeeda marka anaaba qorshe kan ahaayo nin xun miyahan dadka dintaan sii waa wanaajiya lacagtan iskalaaf lacag kale uu danaa
خطينا كلها أوسو ورجز كنتون مليانا أودناها ساسانا كوكلا بحينا عني ولا شيء ها ورنطا سيدان أياد كوكلا بحدين متك لو كدرس نين كان ولي محناغين حدو ديري في معركة عرام بايس كولا مكا تارميس مارك نين كان انتو قريب من أو بوس انتك كعنين حالة دوائنا دكتا مركب عرانة حديث كان رقمد أو بطك عن لقو واكا سبري كرتا لكن قفران أو نول أو دين أو كل هذا مالا سبري كانو والله ميجيا سنعم واحد كوه شيء زين أي واحد كشيء كستين أنت وأني واحد كم أقول لكن صار صوتي قد جد مرق على كي واحد أقول ذي خلد إنه ماشان كمعي سددت إذا يوم صلاته أوكي ألوين يا خدام صار صوتي ترابل كذا أنا يعني أنا قد روا ولا ما هذا الله ماشان إسكتك kufuri may furure fartaanka la hadla dakarka ka dhaban in iska booliska waxa ka cabsado qofka dambiila habadan waxa ka cabsado qofka fuliga aniga labadaas ma hayo wariya adim haas kumalaysay afar qof ayaa dishay maxaas kumalaysay waraani san wasiir u noqdo 40 milyan ayaa u dhiibay waxa adiga qaadi kartid malahan dantu waxa kugu jirtaa ina meesha iska tagtid adiga caafimaad qabtid waraa gacan yar isoo ma maqlin haye ha ha oo shacab marka bootole waraani waxa iga qaadisid waxaad doontid kan meeshan aniga ayaa ka taliya cid wax ay qaadi kartaa madaxayga taaban kartaa ma jirto waan wacan wasiir iyo lagu soo wacan aniga soo wacan halo iyo ay wardid ka tijoob ka tiji madane halo sidaan ina qatar u tahay maleeyne adi haliye ina tahay aniga ku maleeyneen maxaa ku wacan isla war aan musan buray dantaad kaliya ka fikirisa wasiir dawladda ayaa soo wacay dantaad kaliya ayaa ka fikirisa meeshan iskaga tag ayaa ku dhahay iskaga tag soco adigana idigaysa fil lama duway meesha iskaga tag amarkii qaado waa inaad ka tagtaa meeshan soo bax ka igor wareeg madan kursigayga aniga inuu bidbada ma laga yaaba yaa waa kana anaa ku haayo saam hotelka jiclaatid waa la wareegaysaa cid ku diidana waad leenaysaa aniga dadkaas bidbadaan laakiin adiga أني يا أي كابت بعدين أنا ما كفكرتي. يا. كالي. كالي. دان كالي قعدت إذا ويك الفقي سلسل سن. هاي أبو. واحنا بجيب. فيري مركان واد خل دونتي لكن سمر كلا قلت كانوا كلا هديات قشن محنك وقصة مين كلا أديك واد قياس كلا. أبو سنتين قرطة يجوه ما هنا. ساسيلي ها واو في عنتها كان فير هدو حديده تاين شيليا قولي غاس ايا تغيسا اسلانتا سوحات كوليده هي ساعدان لغا بلاو ولا شي غران نق فيلش هذا واكوانا قلت كان كاغلي كران لي اها مالنت ولاتني مده فيور ولاتني مده ايي ايده ديواليغا نح معانا كون كينا قلت دمبه مكان جلان ساعدان بلاو ولا لاتين ولا شي غير عمانتاي واخ كسا واخ كستو قسميها ولا ريركا ريركا ما كمدها ولا شي maxaa sheegaysaa maxaa sheegaynaa sheeydaan aan maskaxdeen ku jiray sheeydaanka dhana waa iga baxay walaashay hadda wixiin idan waa idin soo celi martabana mana ay waxa amal laakiin degdegan ay waraaqaha ku soo celisay maxaa keenay ii sheeg adiga maxaa waad keenay yaa baa leedin hoteelka markii ka xoogaa waa iga amusteen mi lahad markii ay soo celayna wana raaxna iga qaateen waa dadal moosin arbiraatikiina maxaa tiin adiga oo ka samaysan tiin yaa si waxa idin fahansiyay ma ka soo nin waxaa joogada shina oo daacad oo dadka qaldan waa toosiyaa jidka toosana u saxa
sisan i toosiyan ama ninkaas amana weligeem arkin kama dhe waale toosiyan ku dhahay jidka toosiyan ugu suuriyad kama dhe waan sii socon hadda anaa marda biso labi hooyana fahmiya ay dhaqsi xaggee u socotii hotel maxaarbtiin yaqee habartiya mata tiraana waxaan see ku tirtiraysaa waa dhardhaadheer inaa qaadatiin idinka dhardhaadheer soo qaata socoto fiirisaa u taaliin saanaan fashine aniga albaabkeeda kama furaa idinkoo dharkaan wadatiin soo badal dhardhaadheer soo qaata jandu xaggee xafladaa u soconaa xaflada mar hore maxay u sheegaysaan shaqo kale ayaan gacanta ku dhigay maxaan sameeyaa hadda yaay u qasabta dharkiinaa iska bedel iga raali noqo marka may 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 looma baahna raaligareen anaa diyaaray waa idin raaca soco soco sabax sabax ina mari yaa badanaa baabuurka intaan soo saarnayn dharkii waa iska bedeshay miyaan dharka gaabanaa soo xirtay igula hadasha ku bedelaya maxaa dhaca maxaa sidaa ula hadle madam jantu gaarigii kore raashinka sii cuna adiga nabixi hadda haye qurux looga yarka keligaa maatayn adiga mise qofaa kula socda adiga maya qof igama socda ee qof ayaan raadinaya darteedaan qofkaa raadinaysa ma aniga ahay ruku fiire jindu wuxuu sameynoodaya gabadhaan raadinayo meelahan kama fogo iidan muxuu naga raadinayaana muxuuna naga rabaa maxaa ma ku qancin waad qurxantaa adiga adiga magacaagi dinju rajadaada maxay tahay ii sheeg adiga qaladaa jiro saad ii moodeen aniga maahay laakiin anaa noocaasi moogtaa haddaba raali noqo maxaabaa waxaa aysaseen kuleelka badan hal labo saddex maxaa kaloo rabtaa yaaqe adiga khamri ayay i siiyeen waxaan halayn doono yaa ogeye waxbaan baasan doonaa caawa qofkii khatarata waxaana kaloo isticmaashahay hooyan kuu sheegaa ka waran mana kaa qarinaayo sigaarkan cabbaya ma hooyo u sheegaya firi xalay baabuurkaa soo fuusheen labiska gaabnaa ayaad xirateen labiska hore waa iska siibteen hooyo arrintaas ma oga haddii aan u sheega ka waran sheeka gaabanaan ku hayaa gabar ayaa waxay haysad jelmadda jinka ka soo baxaya waa rugtay jina usoo baxay jinka ayay wax ka cosatay jinka wuxuu yidhi wax walbo ay iga cosatid isagoo dabal ah ninkaaga ayaan siinayaa markaas maogosha uu yidhi haa ay tidhi gabadhii waxay codsatay guri haddaba guriga waa la siiyey laakiinse gurigaas guri ka weyn ninkeedaa la siiyey okay waxay kaloo codsatay lacag lacagtii la siiyey in ka badan ayaa ninkeeda la siiyey wax walba ay dalbato soo dabal ayaa ninkeeda la siinay marka saddexaad waxay ka codsatay ayaa muhiim ah inaad iga jawaabtid waxayna codsatay wadna xanuun marka adiga hadalka ii dhammaystir aniga waxay ila tahay naagtaas ninkeeda boqolkiiba toban wadna xanuun inuu ku dhaca isaga gabnihiina waxaa idin kaga yaaba waxaad su haystaan waxgarad inaad tihiin laakiinse doqon ayaad tihiin ninkaas cimri dheeri ayuu meeshaas ka helay way raacayani inay raacid waayno ibanay ibanay qaqashaad maa jiro soomaa gar adiga maxaa u garaacda ninkan indaraa sidee ugu fiirsadaa wiilal adiga ku qaqashaadaya haddii adiga dhibaato ku soo gaarta ka waran darawal danju kaali
inkastoon daribal ahay magac ayaan lehay magacay ma igu yeerto yaa badanaa haddaba dhallinyaro waa idin degay mar dambe qashaadka noocan oo kale sameyna adna ii horsoco soo soco soo kaxay walaashaa aniga walaashay sidee soo wadaa dad badanaa bala jooge yaabeleen gabdhaan cabsidan kaga yaabay firi anigoo nin rag ah ayaa ku hortaagan marka hay ceebeenin orod soo kaxay walaashaa anaa kaa dhicinaya raggaas gabadheedi waxaan ku weydiiyey yay ahaayeen dadkaas ii sheeg ma garanaysaa ma aqaan aniga haddaad aragto aqoonsan kartaa soomaa gabadheeda boliska waa in loo sheegaa haa sidaa lagu maamusaayo waa ceeb maya arrinta saas maaha haddii bolis la sheego arrinta way weynaanaysaa maxkamad ayay tegaysaa waxaan basar ayaa lagu sameeyaa iyo xeelad laakiin aniga ayaa basarina waxaas dhimalahan anigaa abukaato ah anaan dhammaynaay tartiib mayor tokow naag sira oo galashayaa la iidale nin surowdhol ikhtiyaarkiisa ninkaan arrintaanga suubi in lagu buubuunaya taan ma ogoli sababto aawa jindo wax maa gaaray yaqi asaa garaacay tuugadaas weliba si xun ayuu garaacay waa markii labaad oo asxaan ii samaynaayo ee aawa socdinkii miina dhakhtarka idin taaga ii keen gudaha iisoo gudbiya run ahaantii markaan adiga ku arkay waxaan soo xasuusta dabeecaddii aabbahay oo lahaa oo kale aabbahay markii uu xanaaqa asiga usha ayuu dhulka ku dhufan jiray wuuna xanaaqi jiray anigana dabeecaddaas oo kale ayaan lahaan jiray walaalkayna wuxuu ii dhihi jiray dabeecaddii aabboo kale ayaa leedahay walaalkay dhiblow ayuu ahaa wiil yaroo dhiblowbana wuu dhalay wiilkaas waxay uu maago oo keliya ayuu jeclaa in loo sameeyo wax kale muusan jeclayn wiilkaasi walaalkeeya muddo 20 sano ayaa anigaasi isla joognay aniga markii aan ku arko waxaan soo xasuustaa walaalkay dabeecadihiisa adiga waxaad u dabeecad egtaa sida awowgaa oo kale laakiin adiga waxaa ogaataa sida awowgaa oo kale aniga inuusan qalbigaygu adkeen ma waxaad u malaysinaan aniga adiga ku aqoonsan karin aabbahay wuxuu sameeyey gurigiisa ayuu iga soo saaray aniga gurigayga inaan qof ka saara iska daayo xitaa shaqaalahayguma ogolinaa bannaanka u saaro umana saaraayo adiguma rajadaadu waxay tahay guri 20 sano ka hor la iga soo saaray inaad dib iigu celiso iiguma celinaysa dib kaaman ogolaanaa inaad gurigaas dib iigu celiso aniga aabba haddii aan bixi waayo maxaad igu samaynay ii sheeg wax yar isagoon ku dhahay serabta waa gabadhaadi inaadgurigaa ka bax ma diidino barkaash barkaash maxaa kugu dhacay fakatin aabo
adiga ninkaan waxaad u dishay inaan asiga ka haro laakiin lagama yaabo inaan ka haro aniga barkaash aabba adiga ma waxaad isleed ninkaan haddii aad dishid gabadhaada way kuu haraysaa lagama yaabo inaan u haro gacantii adiga aad barbaarisay oo waxaad soo bartay ayaa barkaash raacayso kamana haraaya aniga barkaash waan jeclahaa aabba xilligaan wixii ka bilowdana wax waalid aan qaba hawa yaraatee ma jirto barkaash ayaa walaalihi waalid intaba iya may walaal aniga aabbahay lama dagaali karo waayo waa waalidkee aniga adiga kuuma xanaaqsani wax qaladana igama gelin laakiin haddii adiga aad isleedahay gurigaas dib ugu celi aniga sida awowgaa guriga iiga bax kuma dhahaayo waayo ninkayga ayaa badbaadisay hoteelkayga ayaa badbaadisay gabdhahayga ayaa badbaadisay intaad ay ii samaysay haddii aad iigu samaysay soo jiidasho aad gurigaas igu gey laheed kuuma suuroobayso waxaadna ogaataa sida awowgaa uu xun yahay ka daran aniga inaan u xumahay adigana kaama ogolaanaya gurigaas inaad dib iigu celiso aniga haygu daalin ayaan ku leeyahay mudane iga qabo kafayga inta cabaysan da hawsha dhan dhac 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 aan ka dhiga ka warno macnaha eedadan soo afduubanaa adigana waad naga badbaadina sidii atoore camal si ayad u jilcdo kadibna meesha wax ka dhalanaya jaceylkii eeda iyo wiilkeeda anigana dhac bac erinta dhan noo noqonee marka haddii saa samayna ka war inaad yeedo kumadhaaisheeg waxaad ii sheegay si degan igu sheeg macnaha wax kale maahay ba arrimihii baan ku maaragtay arrimahee ka hadlaysa adiga ii cadday hadalka ii jelciha allaal amaad irbaaxda taas baan ka baqaya horta haye maxaa soo wadaas sheegaya amaad irbaax horta muku dharbaaxay sheegeeq may u kadi waan kaftamahay maqoo qurux badnaa mi aniga quruxlow ma ahay gabdhaha way jeclaanaya ani gabadhaasaan jeclahay arrintedan ku mashquulsanaa ha quruxlow baa taa nin lacagle baa taa kuma diidayso qofka ehekalaas baa taa inaad ero maxaa kuu dhaca maad isfiirin miya inaan jira baa taa marka qofka jecelkaa u sheego way ka helaysaa anigaba ku dhahayo inaan jiraa taa qurux way kuu dhamaatay ninku gaara beledkan maba joogabe anaga taas ku dhahaa eedan ku soo raacay anaa kuriyood wax walba ahaa eedada ku soo raacay hadalkaa sheegaysad run miya marka harun wa macquul ma noqon karaan macquul wey okay gabadha way jeceshaa sooma a hal maroo keliyaan jecelkeegu sheega hal maroo keliya waxaad leedahay indara baad leysaa kadibna aan dhahaya kadibna way kusoo raacaysaa way kaasoo daba cararaysaa macal eedada kaasoo daba cararayso okay way hadda diyaar baan ahay ha orod waxaan leeyahay indara kadibna way kaasoo daba cararaysaa waa sidaa wey ha way kuu dhegaysaa habay kusiinaysaa ha anaa kuriyo way ii imaanaysa habay kusiinaysaa anaa ku dhahay taas yaa sheekada o dhan dhag waay hadda andhag weeyaan oo sida orda bas fariinka go-ayo kale hadda ahayn waa ordaya ordo orod indara aan dhahaa indara aa dheesaa haye diyaar gow laba saddex soo maxaad sugaysaa gar naagta maxaad samaynaysaa adiga yaqay sidaan ii sheeg sababta aa isku dili rabtid al haddii aa helen maxaa ka noolaanay sidaa yaqee kaalay anigana malaynay inaan jeclahay iyadana way jeceshahay aan waxbaa ka baqin qofkaad jeceshahay adiga waad helaysaa waahuwa igay ma jeclo aniga waaba isyasaay waxaan islahaa darebel aad tahay laguma jeclaanayo aniga waxaan ahay darebel darebelkaagaan ahay darebel maba tiidba jecelkayga ayaa iga fogaysa shufta ayaa tahay ya abbaay fiiri qofkaad jeceshahay magaciisa ma ii soo baasi kartaa walaalay waan jeclaa royd ayaa la yidhaha kii aa meesha ku garaacayso waa ya abba way igu dhacday cudur cudur bilaa bis aan shaqo waay ana bis hadda cuduraa igu dhacay laakiin waa khalad maa khaldan wuu kula cararaay hey war haddii aan isla baxsan lahayn soo aniga ma qaylin lahayn waa kasa wax weliba adiga ayaa ku dheela biri hadda naag kaleeta ayuu guursanayaa ka waran
anigaasi waxaan go'aan ku gaarnay inaan isla baxsano. Waa kana sheekadeen dhan adigaa fashiliyaado. Macno ma leh, berit subax anigaa kuu keenayo. Rohit, sidaas uma fududa. Magaciisa wax uu caddaynaya inuu reer miskiinka ayaa la yidhaaha nin caadiya ma aha. ninkaas wuxuu dhalay laba wiil iyo hal gabar. gabadhiisa aad ayuu u jecel yahay. maalin maalmaha ka mid a ayaa gabadhiisa niman foodeen. nimanka foodeen mid ka mid a ayuu gacanta ka jaray. marka ninkaas nin halis waaye, waxba aadna iska daa adiga. adiga meeshaas ma ka soo wadi kartaa runta ii sheeg. rumiya aboo. waa buutay, waa iska dadaala. maxaan samaynaahe isugiya hablaygu soo dila daartiin waa u duulaaye aboo. guulwacan guulwacan boos, wax walba waa diyaar. heestii jacaylka xataa waa kuu shiday. maxaa kaloo kuu qabtaa ii sheeg. wax walba dhadhanka baan ka dhigay. baa maxaa igu dhacay? walaala taxaday aan isbitaal ii kaxeeya. waxbaa igu dhacay mana garanaa waxay yihiin. xunkaa miya macnaheega fool fiicankaa miya aduu qurux badan yahay. iskuma toosneen dadka qaar ismaba yasaanba. maxaa titiri? waxaan ku dhihi lahaa waaba ku dhehe labiska noocan danta maa igu kaliftay. na inta muxuu ka samaynaana hooyaan? jacayl dadoobaan dantiis u roorooynaa keenan inaan sheegana aan ka shiixoynaa. labadooda way isla dhumanaya sooma. wuxuun ay samaynaayo maleyna. horta waa inaan hooyo u sheega aniga. sugba hooyo. jibis maa soo dhacday see camal jibin maa laws yaaway diyaar soo matid macaan diyaaray gariig maa igu soo dhacay ma ogi aniga. qoraxda kulaal maxaa waa subaxnimadan. waxaan la yaabanahay godobta jacaylka laga galaya gabadhan wiilka ay jeclaatay soo u fool xumiya haddii aad arki lahayd. jacaylka hadda jiraaba saan eba jumca les baraha haddii isnin naag kasta waxay rabtaa nin qabaysaay oo beesa wato. nimankan naag qabaysaay lay rabaan kuwaana noojiyo neebsinoo ogoleen naxriistanoo diideen naagaan waa la yidhi nimankaan meeraayan. maxay ugu qosnaysaa bacawyaw? maba isyaseeda adigaaba wax jeclaadeed middaasaan la yaabanayan. wareer badan abbay waa ku salaami. yaa salaam hawareeyi furan waa buubi bas muu ku dhaca ina tareema basigadaa jini subax wanaagsan saliya iri. adiga inaad meeshaan ka tegtid oo haddana soo wareegsatid dib aad u soo noqotid ana naftiyeega malakubna meeshaan sicamale saan ay adi rorona ma joogta haya quraacda quraacda aawo ninka meesha kishaqeynaya quraaca ku jirtaan waa naxsanay qabtaan see baabuur ku soo foosha jiradan waa jirta kaduudiyo itifool isku dari waay xanuunka noocan ee habeenkii dadka muhurdaayaan waa socahayan madaxinta waa dhambanaya koray kasoo dhaca dirow baabuurka tolob marseelayeela kaniin maseyna kaali cudurka noocan aniga waxaan ku maqlay diin diyun saas camale maad darow leed daktar manakati meeshaan iyaa ikeenano anaa ku keenayno labadeena macnaha eedadeeda ma ogola guurkeena marka sidaa darteed waa kula baxsanaan oo baxsadaan labadeena ha si kale ma leh marka jacaylkeena hirgilaay laba isjecel isboobawa waryaaway kaali wax siiya wax ila dhashay iyo wax i dhala maba jiraan miya anaa kuu sheegay xasid waaye xasidka jacaylka waaye mana ogola jacaylkeena waryaahoy sheekada waa dheeraatay dalabkayga celes kanaya waay waa dhakhtar wuxuuna daaweeyaa dadka iska socodka hurdada ku soconaya ha dd a la dhahaa ha dadka dheelalaabaay waxaa la siinin bes waaye laakiin waalidkeena arooskeena maxay uga soo horje xasidkii jacaylka waaye nin lacag leh ayay kula rabaan aniga faqriyaan ahay faqiiraan ahay marka sidaa darteed jacaylkayga ma qaabilayaan anigana waxaan wasla iskashi faqiir waaye deeng alla siinin mago waxaa siinina walaashay qof walba maskiin ma iskaga malaysaa iyada waa ku dhegan tahay shilin mayst waryaahoy qabri qori qaad mee qori saar la isleeyahay gacaliye adiga ninkii aroosi laa sooma tihid sid jecelkii u daqri adna sideed camale u daqan lahaa qalbiga dhow adiga markaan ku arko waxay iila egtahay qof daacad inaad tahay adiga awoo ma la hadlaysaa awoowo ah ha abkooga la hadal qofka keliyo jecelkan tixgelinaya waa isaga sax waay
فنكعيون ودرنا اتاكي عين فليسة تلايفك سوى صوبعي خطر وهي شعار نمبر سيد الله لك صوبعي تس ان اسكو ديق على بضي تلايفنا كوسو دعوه يا مدن ابو يقولي بتلايفنك مرحبا هو هلو ابو ما لحد ليسا قبر ابو اطاي قبرت ابو لحظة لحظة اخسر صوب هلو قبر هذا اللقمني و وحكو لحظة لا يا ديق جبرتي ما فايدة ها او هوي اب وي دي دي نانيغا هرير ما دعين جبرتي سيك او قولاها ان او وحي دعا وي دعين حتى انيغا وحي دعي انا بكتش سوماهان ها جبرتي ادي عقلي ليه يا بطا ما شاء الله ان حتى وحانا قف وين نينكا ربنا وان قورسة كراو قورا ايدي بيدي هلو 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 واك مغلو ادك تاي بجيني هلو نقصو عاو المي يري رينا غورو اردوين كبرني نوت نوت اني او عدك سمر كان مقل ان ان اسكو او يا ابي قفتي كور بلا ودي او يرد لك اويت وحي كو معناي خوف دي سو خوف كان اسكو دغ ها دبسي ها كو دغ شعارك درك الا شي هرت مركين اركي كوان وحي راشي ربان مالي وحق انت كو هي سوقي كرمون يال واي اي اركي ها ها يا واي كان مسوتوك سو وحي وحن محيه ساري واي انا جبرتي وحيري واي لكن جبرتي انا قديم وحيري جبرتي دان كو سو حسوسها اللي جديد ساسمع حرو حرو هي حرو حرو اه جبرتي هديت هديت وارد واي ها اروسا انت كجيرة بدتك لو ما فرحوا قنبا لو تامو علي انت تكيمانيس هل كان مكوك سوغا يانا ها حياتي هل كانت يقول سوقي سائنا إيه. كاسود دهنا الله ارو انت مال ربي صباح جعلك يغنو الشيغن وجعلك يغن امارك تعل كوي شقا انو طال مصباح اذو هولا نسوقي سيقو انتو مصدفيه سيوه هاي اكشاك بدياري ساتورا تورس كدو يساي وحول بدياري ايان كاي لكن ما انت مع ربا مكسي بين لم بينا شيء رون لين ربا انو كو لقمو ايارك سو ودنا انقبرتا وكيم انا تاسي وراعيا بين لم وانا نعي اني ها ما انت مال تيرونتو وايدي كاكادني ما حصل اروس ما تي ما اروس كما وحربنا يرك اروس كلنا ان ودا لا قصدي وا كفر على قلت ده ملو قلت في رياضه اي شيخ بعد يا باي انا نينك اروس ولا الكيس كيرا اي واكاس ادوغي ولا ليه جدي مو ولا باي خنبان واكاس خلق عقب هاي هي صبحي سوت تتكان واكو اروس كان سي لو دي علوش يغروس انا اسك داف نمبر نكن نكن فيري وافدوينا وحنا اوغاها مال ترتيبا ودينا وحنا اوغاها مال صاح انا في هوس هوس يسو قلو يسو صعب وعبسدي هاي من اوت ديس لما تعمل مع سريت ووي مع واي ورن مع كواي والدين تي قبل انا يقول درب انا قبل انا جعله هذا ما يتصبر قبل ايوا انا تن اوكي ويا محاتي نكياتين انا ادق عن وشك وحين ما وشك انا ها انا لو كرمنا امانه نقطة وكودين انت اي حكي قبرت اجعش شيء كرعه قبرت اجعش شيء كوكينا دبالو وروح كودينا حتى نقف دوينا قبرت اجعش شيء كوكينا اللي كان بدروني جاي وي وساينت كسو حتى لو قاد هذا دن اي نكينا ها حكي لي سي لبدينا بدروني واكوما انا ما كان واي كان هذا كبدن ايا بدروني ما بين سوي وين نبو يا ابو والله يا جاجوبو ها باور كي كبو ها حورا يا درس كمال ايفون يا ري بريكو باور ها واحد انت منول اديرو رال هذا وردوكس اديرو وكتوغا بالفغور بالبشير انا لابس جعل سوكيناي مقر كان نيجي جوج محب يسو خفت بعوان Sam, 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 S
guursanayaan aniga gurigaan joogo halkan biyo intaan ii sheeg meeshaan waxaan ku soo doona idinku waxaad doontaan ayaad samaysanaysaan balse mala socotaan gabadha aroosadda ah aabeed qofku yahay middeeda kale wiilkan kale aad qasbaysaan oo ku daraysaan gabadh uusan rabin aabis yuu yahay adiga miya kegaayga dish wali khatara iska dhigay miya makaa yeelaya aniga fiir waan ogahay adigu waxaad tahay balse sheeko gaabanaan ku haya booliska dadka markay arkaan ninka booliska labiskiisa xiran yahay way ka cabsadaan oo labiskaas ayay ku ixtiraamaan ninka wasiirka ahna markii kursiga loo doorto oo jagadiisa uu helo dad badan ayaa daba guuriya dadkaas dartood ayay dadka wasiirka u ixtiraamaan balse maanta adiga dadkan ku daba taagan inaan ogaadaan rabaa booliisna ma tiidin wasiir ma tiid yay yihiin maxaan ku tilmaamaa dadkan moryamia maxay u socdaan kan igaarkeeg waay anaa dhali maroodigii maxmaxaaji waay haddii iskugu duufana jifi kugu qubtaa kaagaroon maroodiga si kastuu geesu yahay awoodna u leeyahay rah yar ayaa ka awood badan sanka hoy goofo anuka maroodiyaanahay waryaa waa isbaxaysan khataraana naga cabsatidaa kuu roon dabaal waa iska dhigin dabaal iskama dhigaaya adigu waad hadashay balse aniga sheeko gaaban ayaan kuu hayaa inaan kaaga sheekeeyaan rabaa sideed u aragtaa maxaa dhacay ii sheeg shabeel wuxuu ugaarsanayaa in loo ugaarsado ma habboona mahadsanid saaxiib maadaama aad ii fuurisay middeeda kale shabeelka waa aniga gabadhana ammaankayga ayay ku jirtaa sheekada meel ka sahlan ayaan idinka siinayaa ciidankaaga aad adiga wadatid okyaalkayga haddii ay taabtaan fasax waxaad u qabtaan gabadhan inaad wadan kartaan Action again.
ninka saa u garaad warya ani gabarteenis guursooya goofyow aan garaadka lahaynin gabooya adiga waad qaldan tahay aroos aan raalli laga ahayn ayaad qabanaysaa ma la socotaa gabadhaada ninkan haddii aad qasab ugu dartid nolosheeda iyo mustaqbalkeeda inuu halaabayo marka qasabka waa laga fiican yahay kaba soo qaad adiga haddii aagaaga nin qasaba ku soo galo waad garaacaysaa marka waxa haboon wax walba arrinta siday tahay si degan in lagu xaliyo middeeda kale aniga booto maraykan iyo booto ingiriis intaba ma aqaano booto soomaaliyaan aqaanaa sida soomaalida ay u booteyso afaarahayga haddii aad soo geshidna waa biibaysaa waana nikine waana qusle waana hoyne nooc walba aniga waa kula dhaqmi karaa sideedana ma xiisee bootadoo keliya actionkan xiisa saan ugu booteeyey leh booto soomaali hergeshay waa tan yaa dhag waay kaale aabbaha iyo hooyada joogo miyaad arrintaa weyn dara waxna u sheegatay anaga maxaad nagu sheega weysay laakiin adeer aams adiga naahada ninkan meeshuu ka yimid maba naqaanaba asal iyo faraa cidna xishay maba naqaano maxaad ku hadlaysaa marka ii sheeg maxaad waxas u sheegatay naagtidi arrintaa makaa ishid inlaas jeclaada dembi ma ahan labada qof oo isjecel in la kala geeyana ma wanaagsana gurigaanna dad wanaagsan ayaa ku nool jeceylkaaga waan sharfaynaa waana soo dhowaynaynaa ma diidanina maxaa waaye sharafta aad sheegoosin shin yahanii cune dadka suwaxdii waryaa markii soo kacaan uu sii yeeshitaan idinkan wejigiin xuna aan idaw taagan yahay waryaa aniga saan sharaf mii ahaan waryaa hoy salaana marabo aniga waryaa hoy khataraan ay talaashaan li dhahaa laakiin sharafteedaa lagu dheeli ninkii gabarteeda guursa lahaayaa feeraa laga soo dhabi war haddiinka hadla dhib waay haddiinka aamusane waxaan ka cabsaa botnaha inay saxanuno ani adhinto abukaad arrintan ka waranba waa ku tuwa arrintan meel inaa iga saartidaan kaa rabaa aniga cabsi dhan miigu jiro ani waxaan rabaa ninkaas meel iga saari weysid ogow garfinteeda madaxaan ku wataa ma ka cabsahay maroodigii maxmaxaajiyaan ahay anigu waan dareemi karaa adiga dhibaatadaada maxaa yeele gabadhaada arooskeedii ayaa baaqdaseas ayaa la walowalaysaa oo aad la qaylinaysaa balse waxaan kuu sheegahayaa qofka sharafta leh ma aha guriga in laga saaro guriga waxaa laga saaraa qofkii xun maraqana sidiisa hadduu tixii markuu dhaco waa la daadiyaa kulley waxaan ku leeyahay xanuunka adiga ku haayo aniga waa dareemi karaa maadaaba qarash aa gashay arooskiina uu kaa baaqday wax alaale wixii qarash kaa galay arooskaas aniga ayaa diyaar leh oo bixinaayo gabadhaadana aniga ayaa guurinaayo maxaa yeelay waa gabadhayda oo kale marka waa ku baryaa adiga isdaji nin sharaf leh ayaad u egtahay dadka sharafta lehna waa la soo dhoweeyaa anigana waa ku soo dhoweynayaa wax weyn ma aha taas marka isku dayna efaantid waa ku baryaa waa ku kasi anaa rataa moo inaad igalatid makaa yeelay ani ilaa goormay bes maxaad ku dhacdika mawaalatiin socda waraadi mawaalataa birtaan ma taqaanaa waxaa lagu talagalay beeraha in lagu falo maa bilaadinka haddii adiga qof aad dilaysid waxaa loo baahnaa ka inaad ishid salfuucan meesha taagin asaga ayaa wax walba sabab uu ahaa dadweynahaana meesha joogo waa dad sharaf leh maaha abu sharaftooda inaad ku ciyaartid maxay loo ku qiimeeyeen anigaba arooska walaashay oo baaqday waan ka gubanayaa balse maxaan sameeyaa gabadhaas khalad ma leh nin kale ayaa jeceshaa waxaa loo baahnaa jecelkeeda inaan qiimeyno oo aan qadarino ma ahay nin kale inaan ku qasabno markaa waa ku baryaa hadalkayga waryaa adiga maxaad ku hadlaysaa aamus adiga maxaad sameysaa adiga jecel maxaa ka taqaanay sheeg fiiri ani haddii aan ku idhaa lacag ayaan ku siinayaa waa khalad sharaftaadana kuuma soo celin kara laakiin hal mid waan kuu samayn karaa gabadhayda ayaa wiilkaaga siinaynaa waa haddii adigaad ogoshahay xiriirkaa ma ogoshahay marxalada inta ka jirtaan arkooyto eedada aa ku wada kartid maaba aha ad haddana waxaa leebu egtahay nin arooska loo soo digiyo kaal xafladii maa la dhahay jando u kaadi runtii markaad tiri dubay ayaan ka shaqeyn jiray nin ayaa naagtiisa badbaadiyey kadibna shaqadu iga soo racdiyey arrintaas waa la yaabanaa waxaan isdhahay qof wanaag sameeyey maxaa shaqada looga racdiyey balse maanta ayay cadaadeen wax walba runta haddii aan kuu sheego maska duurka markuu joogo annaga caano waan sii karnaa
balse mar haddii gurigeena u yimaado caana ma siine dibadda ayaan u saarnaa. aniga markii hore waxaan is lahaa arooska ninkan wuu baabi'inayaa, balse runtii adiga maanta wax wanaagsan ayaa samaysay. runtii haddaan kuu sheegana wanaagaad samaysay aad ayaan ugu farxay, balse waxaan kuu sheegayaa wanaagsiisaba waqti ayuu leeyahay oo wuu dhammaadaa. marka hadalkii isku dayna fahantid bye. wiilkaygii aboo xaadisa way ka sii dartay, marka adigu kuu baahan yahay wax kale uma baahana. ee wiilkaygii aboo waxa uu imow waa ku baryahayaa, adigoo keliya ayuu kuu baahan yahay, cid kale uma baahna. maya abe, aniga waan dareemi karaa aboo dhibaatada ku sugan yahay. waqtigana uma baahna aniga inaan hortiisa istaago, ee wuxuu u baahan yahay gabadhiisa inuu arko. aniga aboo ballan ayaan ka soo qaaday, ballantaasoo ahayd gabadhiisa inaan soo celiyo micnaheyga ididay. wiilkaygii marka yuusan idaasan aboo wiraadkii ayaan ku taaganahay, marka ballan ayaan ka qaaday, ballantaasoo ufinaa gabadhiisa ayaan horkeenayaa. intaan hawshaas ku guda jira hay dulqaato. hal fursad oo keliya ayaa i harsan, fursadaasna waa inaan ka faa'idaystaa. halo talaashaa kula hadlo yaa walaashee? waa ila hadal waan ku maqlay walaasheeda. waxaa imaa haya mininka walaalkay an iga yaro ana aan jeclahay, teeda kalena waxaan kaa rabaa arrintoo yaras dambeya hooyaa, marka inaad sii dhaweysiinaa rabaa. marka waa kastano hahee shaahi iyo wixii si jecel yahayna haloo sameeyo amarkayna. waa dhacda hadda kor dhacday idin sheegaa. nin waxaa jira oo beeraley ah, beerta la isqodi jiri galaydii usoo go'do misigada digirta suuqaas geysi jiri, waa ka ganacsaay qaboobkiisaas qabi, marka dambu soo beerta qoday daymaanta sali. runta haa daymaanta sali ha ku hele waxaas barnaa in beesta laga siiya toon camal. hadalkaas marun baa run waaye anaab kuu sheegooye be filinnaasna duubi rabaa filin khatar ee weli atoraas. ninka maxaa kartaa filinkaa ladhaa 6,700,000 juustaa ladhaa filinka magaciisa. ninka si fiican aan loo jino waxaan rabaa khatar inaan iska dhigo, barkee xiiro inaan naqatiinaa nin rabaa. intaasoo hawsano shoqol gamaashina rabtaa inaad ku dishid seenwaay ma naxweeshid miyaad? aniga waxaa la ii soo diray adiga inaan ku dilo, maxaa yeelay qalad wiin baa gashay, ciqaabtiisina waad maraysaa. isla hadda weliba kalab iyo xoof kuma dhaafi doono, waan ku dilayaa. maantana waad dhimanaysaa, xakabaq intaas adduunka kuma waaraysid. waa dhimaha saxwo ii tartiimi leeno aamus, waan ku dilayaa. wataqyaho atoras dhibkaas qay waxaa atrishi booska taa usley matelay dhammaanba. for more interesting movies visit mysomali.com. maanta koobkan ishiyaan bartay adoo inaad joogi lahaayeen waa badhima lahaayeen khatar waa goorta koobkaana waa soo shaqaystay, waa usoo halgamayaan kuleen alo ba waqtiga waa dhammaaday, waqtiga mana gagabagabayn sida dadka waa daaleen dadka haddaa taana day rabaan, laakiin aan waa ku faraxsanahay awartee adooga aabiika waa kana awar. adiga waxaa og tahay malahan intuusan gurigan ka tegin koor 2,000,000 lacaga ayuu qaatay booska adiga shaqaynaysa ayuu asigana ka shaqaynaaye, soo ma fahmin hadalkayga. ninkan hortaasaa isagoo yuu isu badbaadiyey jacaylka magaciisa lamaad waa jandow. jandow aad ayaad u mahadsantahay, shaqo wanaagsan ayaa qabatay.
yaqi amaanta ka badinin haddii amaanta ka badiso wuu ka badbadinayo adi maxaad u ximaataa mar waliba marka aad ogaanaysaa markuu wax ka hadlayaa sare mar waliba aad hadalka si qalad ayaa u fahantaa xanaaq badan yaray waxaa isku daydaa geesinimada inaad siyaadisid maxaa yeelay qofka lagu guurinayo gurigiisa seef leh laga isticmaalaa dil leh hayi duqa adiga ma waxay kula tahay inaan hilmaansanay aniga war qofkii dhabtiisa aniga aan ku soo fadhiistay maa laga yaabaa aniga inuu guursado qofkaas ima guursan karo labadeena hadday qof xun tahana qofka xun ma taqaana waa adiga oo keliya aniga maalintaan ku barta ayaan ogaaday inaad tuug tahabo iga tag dadka markay filmaanta hindiga ay fiirsadaan ooyinaaba qabataba balse adiga wejigaaga haddaan arko inaa iska ooyaaba iqabanaysaba hadda fiiri adiga darawal xun ayaa tahay sideen kuu guursanayaa gabadhaas fiiribo waxay guursanaysaa nin lacag leh laakiin aniga haddii aan ku guursado hawshaa qabalahayd oo dhan aniba igu soo wareegaysaa sooma fiiri hadda haddii aan kuu soo dhawaado wadnaa dhagdhag ayuu ii leeyahay anigoo dhanna waan iska jaraynayaa laakiin si kastay ahaataba ani ima guursan kartid ya hadda mid ma iga dhagaysanaysaa waxaan rabaa inaan kuu sheegaan waa wax ku anfacaayo ma iga dhagaysanaysaa aniga waan ku jeclahay wixii calafkayga iyo nasiibkaygaba ma weynaayo aniga ha saaxiibkii akhbaar khataran ku haya gurigaagu jadin anaa dhisi dadkan dhididkooda igu caawiyanan i leeyahay waan inshalaam waan inshalaame dadkan maxaa waa igsalaanta maiga qaadooyina waxaan kuwa diyaa anmaa meel iga khaldan jinimaan qabaa marka sunwaalka maa ewerigaa firininkan saaxiibkaygu way khatar waayaan ku leeyahay ninkaa meeshaana ku shaqo jiray wuuna ka tegay ninkan haddii wax waaye waa tawbad keena hadda khatanas naqni laakiin ani camal adis ahaalahay maanta hormaras gaarlay maxaa waay kan micnaha aniga itixaankan ku baasa moogtaa sidaas darteed ayaa macmacaan kuu siinaya hoo afka maciso bell oo fur borsada anigana wax waaye jeegaan ku siixa jeeg hahe kubashaalan ku leeyahay tartiibta bashaha ama kaliisha gabadha qarashka aad ku qufta see waaye hadal sheekh waaye ha anaa boqol kun boorti uusan shumayn in lacag butaan iska dhigay mi waryaa aniga waxaas waa ka dhamahay aniga khataraan ahay viro ma dhanaa liga kasaa waryaa aanaan ahay aniga baldi aan ku qabaysaayaan barfuuma manshu aan ku darsadaa beesadana waryaa hoy bajiilan ku cunaa banoo lama malyuun bajiilan ku cunaa aniga nin khataraan ahay saartan lugteeda aniga nin kafta maayo ma ihi waryaa hoy aba muusikadan xiisaya aniga ha aniga naftirkayga muustikada waa ka helaa waa dhilaa beesaan ku leeyahay waa fafirdhaha maxaa way kan ay waxaa ii kanti ay amakaa liish ahaa dow aniga huruudaa marsadaa baskar seeta adiga iska waran hee waa roonay bajakda tan meesha inay kaa saartay u imaaday yaa waay aniga intii uu ka keenin ciidamku gegeha maxaa kartaa waa ku salaamay walaashee marlamaadan ku salaam aniga waa fiicanahay muddo badan ayaan ku moogahay waana ku xusuusan jiray faskar adiga ilee aniga waxaan isdhahaayo markii oo maraykankan joogayaa ku soo xasuushaha ilee adaan niidda iyo waxaa simiya okay bell waa naftirkaga niid waa dhishaha ay tan yaa waa idna qurux leedan waa kashi ilee wax waaye tin yaraanteed aniga suuq aan gay jiri oo aan dadafi jiri waa weynaati ekir maya wax waaye action lan bixi waa sheeno waay sheeno aniga ayaa halkaan nadiifina hay baskar seetahay waa roonay walaasheeha badan ayaa hadda ii taal hadhow ayaan kula hadlaa maxaa kuu dhaca baskar qofkaa markaa aragta jaraasa bilowday maya aniga wax maigu dhicin aniga wax waaye khaftaan markii arka waxaa rabaa inaan jajastay oo kaaba iska dhigo khataroosa inaan naqdaan rabaa barke aniga waxaan ahay nin oo taajiraan ahay maogta la kasaaya
waa ku salaaman baskar waa kan qaaday shalay walaalka ayaa inta joogay wuuna ku ammaanayay shan way gambaal nin gaara guntada walaalkay danas ugu jirtay in si ammaan aniga waxaan maqlay arooskii lacagta siinaadi hayes waa kan u fur borsada gacanta ay ku cilin hee baasa baasa uci rabtid afka ka hadal ariga lab lacagtan iyo waa yirise man loo baahna wax yar anigii soo qaadee naga tag sharp yaa lacag yar kulaa war aniga arooska tirkiisa inaan joojiya igu ballanga fadkee khataranga aniga meeke shaykan way baraa aniga hee bootolomiya arooska arooska waxaan ku baajaaba gabarta bacaqda meesha joogta ma aragtay naftirkeeda ku ka keenaa bano taas marka hore inaa arkid ma ka fiicno waa arkaa meewel beesan ku fiicnaa marka burjile loo tagle ma yaa waan ishaad war aniga gacanteeda midigii bidaha taa inaa aniga allah yaa taa shakiya igu jiraa in sheeg bin yaa waadaa ninka soo tilmaamay aniga beesan rawaa inaan firdhiyo ma ku tuwaa in sheeg bo la qode meeshi oo bii kaaga soo bixi lahayn diamond ayaad ka heshay waa lacagaysata maxaa kaloo rabtaa bedelka diamondka diinsi maa rabti inaa heshid darma kulin diinsi waa macnaa geed baxa waayno oo la cunuun ha ana waxa waaye cunuga markii siyaraya maarkino waan kolkoolyaa shukulaati inana ayuu waxaana siinaya caano ha ana saas amalaa rabaa inaan liig kolkool maxaad u baahan tahay meeshan ana waxaa wacmid waxaa rabaa aroos inaa la joojiyay gabartaas rukmaniyaal dhaa marka arooskeeda bilkul yaa raba gabadha ii sheeg bal naftirkayaa rawa aniga adiga miyaa qofka arooska joojinaya marka dartaa miyaa arooska loo joojiya qof aniga kaani may jeceshaal insheeg qof aniga u fiican ma jiraad insheegmudane anaa rawa dhayman idaabi lulba diyaaran waa inaan siiyo firdhimaa adiga wax walbo hanti aad leedahay nolosheeda inta ka dhiman adigaa lahaanaya laakiinse gabadhan haddii aad rabti inaad heshid ugu horrayn waa inaad shuruudo ka soo baxda geedkaas madaxa ku qaad kadib ayaad helaysaa gabadhaas aman qaada ule ha waad qaadaysaa wakale gabadhaas ma helaysid ding baxelay waxaan culayskii anaaba qaadaa madax korkiisaan saara ano jeste hooya meesha aan tagaan ku leen shiikha maxaa waraa ma isku bedelse wax u jiraan shi waad tegi kartaa sax qofka oo maanta oo dhan intu taagnaa wax weydee adigu waa wejigaataa maarkin waa ku tuwa halmar wejigaa le etus garkaa ilugtaadan hashtaa halmar le etus wejigaa inaa arkaan rawaayeen wejigayga ma arki karaysa haddii aan kuu soo jeediyo ha waa fiir garaa kartidaas ma leedahay ha waa leeya miis hubtaa ha maxaan u lahaan waa shee hadaba daawo maxaa waa sheexo wakan horta haddii been sheegtid wax ma kuu suurta gelaysa laakiin run haddii sheegtid wax walba waa helaysaa hoo qabo buugiga qabo aniga khataran ahayo ayn uganda aniga uganda miyo ishay geedii dhanaa soo daateen ba fiiri mudane sida soo daateen ha geenaa maxay u soo jaadan waaye ana shaqa jaanan alkoolistanga waa khataran ahay alkoolistanga alkoolistanga khataran ahay mi jadidoo wara usna waa ay amar suuqay ka abano dabaalata soqonata waa ogaan waa ogaan waa ogaan saacama waxaa soo dhan aa sheegtay an maayo wadnaa haad waan roobatahay aniga halkan maxaad iigu yeertana waad ogtahay inaan ku jeclayn waryaa maxasuub yoosin aaw dadka kuli soo bax waraaw dadka meesha jooga waryaadi maxaa waay maxaa u kheekheeliyosa maxaa ku taa meeshaa janaaka jiraana gabar yaro oo had soo baxda see meeshaa lagu shushumahay macquul mana qaaaseen way war maxaa dhahay maxaa waay gabar yara meeshaa lasugu shushumay waay marka gabar see camal ninkaan maxaa macquul war idiga mujadim war anaa arkii macquul mana qaa meeshaa sharci maka jirto gabar yaro saalayeen had soo baxaysa waa aqalgalaaya laiska rabaa war idiga wax maarkosyaana meel dheer wax ka arkooya roob camal feertiyabaad maantan waa kheeliis maxaa ku daaru maya anaa ka kheelaya fiiri ad iska bax babax anaa xaliyaa iska bax adi aniga meelsee camal dameer camal xaraan kaalaad yaa isumihaayo aragtan ii sheegbo maya aniga meel dheeroon wax ka arkooya anaa soo saara iska dhaaf adi aniga itaala maxaa ka rabtaa anaa raadi aha aan ku leeyahay iska bax adi ay indhadhut maxaa rabtaa sheegbo aniga waxaa rabaa tan iyo taasbo lamadood ba inaan aroos saarse lamadood u aroosi adi maxaanu aroos waay macnaha maya hal qaflaynka wadano tan iyo taas aha marka teeda kalena waxaad ogaaysiin aniga horta khataroosa maxaa khatar eh sheegha sheeg dhaqso aniga waxaan khatar aan kacay filing waxaan rabaa oo kaali araga inmaxaa waay filinka noo sheeg filinka haddii daawatiin wax waaye lama qafo oo doqone oo isqabeen oo milin wada deganaayeen abba deganaadeen muxume waxaan soo dhexgali duula soo dhexgali duulkiina ka bacdi naagtii iskala dhexbaxyaan ile
talaash waa soo tukubi laakiin ana idintaana taandadadu meel wada deganay ahaayeen doqonkoo anaagta damac ka gali ninkii qabi markii iska baxay ninkan asoo gargurta sariirta asoo karo sariirta asoo karo muxume waa loogu yimidaan ku dhahay sheekada meeshay ku dhammaatay talaash oo tuku waayi waana la tumay waxaan ku weydiinaa horta in la qubaysta waajib miyaana inaan la qabaysta waan kuu qasban yahay doqonkaas ka dhaaf anaabu ku jecel baa maxaa ka rabtaa talaash tumoogiisa waxa sugaa ilas ninka mususha iska soo baxas ugu kor imaado waraasi camal wey muqsusha dalaab gashiya samaysa ka soo baxda saabuuntan ilowbay aan ku qubaysan lahaa saabuunta hadda qaal ilaska dhammaada muqsusha maka soo bixi kartaa sabab ha waxaad rabtaa maho fursad inaad heshid oo gabadhan aad sii shukaansid miya makaa yeelaya haa gabartan waan jeclay an jecel weyna u qaba been ma kuu sheegay buunkaagaa yeelaya haddaba uguube anaa joogo atooraha joogo se qaadanay wala ninkada jokoli qaliina kan kushamuuma lagu samuumaabtamajoomiamesha shee camal waa halkaf leeb itumaaye anoo taman gacan itumoos camale ila naqati maya taman gacan ma itumaynin waa saasa mala laakiin actionka danaanba bedelaaba filinka nooc kale aanba ka dhigaa mina jaban action tumooga talaash kadibaan ku dhahay filinka dhanba waa bedeli labadeena biyaa ma dhexgelayna miya biyaha maxaan u dhexgelaynaa ani adiga waa isku dhex dabaaleynaa adaa biyi ii noqonaan ana baddan kuu noqonaanin badanaa kaal adiga webigan kusoo qabaysanaa soo kusoo qabaysan meesha biyankan waay ewrsan waaka waay marka aniga khataraan maya sugsug u kaadi gabadhan wiil dhallinyare u baahanta adna waa odiyo wada duqaa tahay wax maka qaban kartaidaa gabadhan anasariirta u saaran wara gabarta aniga maaka khatarsan kaale waxaad doontid miyaa samayn kartaa adiga hadaba waxaad ogaataa anna inaan xor ahay waxaan doono aan samaysan karo fiir hadaanba kasii bano filinka actionka dhanaanba gadi ha bano action nooc mina kale maxay darbaxas aw in sheegbo inaa in sheegtaan karo maya se cadowgaan maan kaaga tagaa hilba basilaa tahay haddii lagu ruuh ka war haddii lagu ruuh quruxlo jeclamusqul maxaa u baxa alaabka waa wardiye eh ntishan wardiye gadaashaada adi qabeys ma aadinoo saaw in sheegbo qorshaha qabeyska waa isbedelay markaan filin kale ayaa daara maya tumo marka anamaa kan waay usa loo wareejian waa noo barkaydaradoo dhan adiga waay aniga qabeysaan aaday adigma xishoonaysma anigoo ninkaaga ayaad nin kale yani iga doorantay wacdi u samaynaya miya ninkaanaad iga raacday taleefon ay soo dirtaysa sooma maya ana waa ay khayaanteenno mugdiyasaa saas ana ay u khayaanteenma booskaas ma jiladhow markan wax waay inaan bedela bo bano barke darectoraan bijilaaba anaab agshag dhan bedela maxaa dhacay maxaa ku geyay naagtaada miyaa qoftaan se sharci darawaa wada tumayna ma ugu horeyn adaan ku tumaa ma maanay tumin ninkaasaali filinka usu weydiiy anaa fahmay adiga aniga kuma garaacay adiga hey adiga ha sheekadaa maxaa ayaa diyaariyey anaa diyaari anaka dambey hahe waa kana aniga diyaari mo adaa raalli kaga noqday naagtan nin ha oo ninkeeda ahayn yani inuula baashaalo la seexdo mo adaa waxaan filinkan odhan diyaqofka gagaraacista mudan adiga waaye maxaa yeelay dadka adaa luminayo anama u kekeenta sicma wara se waa wada cusmaa tuntitulaaseeka soo qori mo si kastood usoo wareegtid godka adiga leh kusoo dhacay garaacistana adiga leh mudan dadan kuu diyaariyay si fiicnay kuu garaacay hay soo galee maxaa dhacay ninkeena keen
adiga maxaad samaynaysaa baskar waa ogtaa inuu yahay qof dhib badan hadduu ka waran gabadhayda arooskeeda uu burburiyey maxaan samaynaynaa adiga waxaad raadinaysaa saraswati anna waxaa lay dhaha saraswati barkaash mana laga yaabo aniga barkaash in lala kala fogeeyo qofna kala fogey kartana ma lahan awowga awo iga hoysiiyey halkaanna waxaan u imaadaa aniga inaan nolol farxad le ku noolaado waan ku baryaa marka adigana sida awowga oo kale ha iiga oysiinin meeshaan iskaaga tag waad fahadsoo maa hadalkayga gabadhaydii weli mas diyaarin miya adi ilaa hadda mas diyaarin miya axsaan ii samay dadka hortoodan hayo ceebeen waan ku baryaa hooyo aniga su-aalaas faraa badan maxaa lii weydiinayeen madaxayga gambaleelahaha hadda holeera ku jira ani adi si fiican u sheekaysanaynaa sheekadeena lama dhammaanaan ku dhaha kodhi hadda qoftii imaadee aanaa ku soo wacaya mar kale saaxib iga qabe adaale rugumuga gurumugu jirtaa barte dharkii aroaska xataa way qaadatay gabadhaada banaanka jandula lafkada wax kaleeto maahan sidee ku ogaataa adiga aniga hortaagan ayay wax ku dhahda ilafyo ee maxaa noogu sheegaysa mar hore maxaa niigu sheegaa gabar kasta waxay jeceshahay ninka ay jeceshahay inay la fakato ama uu gursado marka sidaas darteed ayay ula fakataa isaga yaa ani may niin sheegano ninkaas minankaa laga soo bixiyo banaanka alakaan magu dhiino warya see wax wada excuse me adeer sheekada anaa ku sharxayo dadka meeshaan joogaan dhan waa warqad cad waxay diidan yahay aniga inaan guursado dadka dhammaantooda inaad bixisadan doonayaa waryaa aniga waxaan ku sheegaa been haddid ii sheegtid geedkaasaan gurba camal kuu taaga ogow waana ku tumaa excuse me geedka isagaaba diidaaya in been la sheego been haddii la sheego wuu luxmaya caleenta daadanayso caleenta adaadata iyo beenta maxaa isku xiriyaa isku xiriyaa aniyo geedka isku naf ayaanu nahay waa is aroosnay mangalsuudka oo keliya dhima ey u kaadi don't worry ana runtiidii sheega igdhig iga dhig waa jir jintu adiga maxaa la xanaaqsan tahayna hooyada iga xanaajisay isla cararayna labadeenu xaggee micnaha bambi hadda aadna ka waran sidee ifahansii intareena raacayna haddaan rabna diyaarada raacayna sidaan labadeenna bana laiskugu keen ogaan ani been ma sheegin beed maxaa igu goonwasin ii sheega bu saaxiibyaalo waan ii tuwaay aan maskiin koon iska ay waxwaay dadmadadsheega siclaanta maku goxinin janduwa ugu talagalay rimuuda lagu gohoya boomuaas horta adiga maxaad u fakaraysaana bambey waa meel weyn haddii aan tagnana aniga disankayga ayaan ka shaqaysanayaa adigana dalawarnimadaada ayaad ku shaqaysanaysaa kadibna labadeenna waa isla noolaan karnaa nolol heer sare ayaan nadeeyaa yaqi inaad fikirtidba looma baahna aniga dahabaan haystaa mogtahay dahabkaana noogadaano kadib dahabkaan lacagtiisa intaysa naga dhammaanno ilmaan dhaleena ilmaha sawirkoodana hooye aabba ayaa loo diray sidaas ayaan lacag ku helaynaa marka ha fikirin adiga sidaas ama ku noolaan karnaa labadeen sawir markaan dirna kadib lacagaan helaynaa soo okay ma arrinteed
macquul maha jaaniskaasna ma haysan walba waa macquul meeshaan inay firaaqo noqotaan raba qof shaqsiya ka muuqda ma doonay ma fahantiin aniga shir muhiim ayaa meeshaan ku qabanayaa dadkana wada dira tigidhada ku wada jara ma fahantiin lacagteeda haddii ay maanta wax ay qaban karin maxay ii taraysaa lacagteeda meeshaan shir muhiimaan ku leeyahay basaska hala diyaariyo dowladdana u wada sheega dadka qof wal meeshuu raba hala geeyo dowladda ha geyso mas-uuliyaddaasna anaa qaada gurigiiga benbeen kusoo gele markaas rata inaa gabadhii la fikatid waraadi maxaa isku malaysay maxaa tahday horta yaa tahay naya ka fuqadi darawalkaaga marata inaa raacdo korgiis ka fuq hadalka afkaa ka soo baxay iska hubi marka hore warka badan haddaa joojin weysa maashka ku qaadaa hadalka maanta waxaa kaa keenay gabadhaada ayaa waxay jeclaatay nin darawalkeeda ah soo ma laakiinse adiga ma ku xisaabtantay naag taajir ah aabaheeda lacag fara badan leeyahay markii aad abtiisa ka soo wadanaysay adiga markaas ma khaldaneen soomaa maantana khaladka ay gabadhaada samaynaysa khalad ayaad u aragtaa ka gudub midaas ma xasuustaa waqtigii aad gabadhan gurigeeda ka soo kaxaysanaysa adiga waxba ma ahayn waxaad eed looyar xun oon waxba haysan aabaheedna bistoolad ayuu kuu qaatay maantana adiga ayaad bistoolad ii qaadatay waqtigaas bistoolada aabaheed uu kuu qaatay yacni gabadhiis ma jecleen miya adiga gabadhaada jeceshahay sidaa darteed aniga ayaad bistoolad ii qaadatay ma ku saxan tahay midaas mise waad ku khaldan tahay inaad ii kala saarta ayaan doonayaa jeceylka aad gabadhaada jeceshahay waa jeceyl odaygaasna kalgaceyl kama ahayn markuu gabadhiis u qaylo dhaaminayay matal ayay xaggiis ka ahaayeen balse adiga gabadhaada markaad u qaylo dhaaminayso waa kalgaceyl isaga gabadhiis markuu u qaylinayana waa naceyb soo maaha laakiin adiga kumaa tahay xaaskaaga sarsutii waa eedaday aabaheed waa awowahay iyadana aabahay ay lalatay aabaheedna ilaa ay hadda iyada ayay u salcayaa maalintaas waxaad samaynayseen dantiina oo keliya ayaad fiirsanayseen waxaad samaynayseen sida adinka fikraddiina ay tahay waad ku saxsanaydeen maanta waxaan samaynaya idinka khalad ayaad u aragtaan
maalintaas waxaad samayseen idinka xaggiina haddii ay ka yihiin wax sax ah aniga maanta waxaan samaynayo waa sax balse idinka isku noqda talaabada maanta samaynayo aniga waa ila saxan tahay ninkaan maanta bistoolada u soo qaatay maxaa yeele gabadhiisa ayuu kanaxayaa ninkaasna maalintaas bistoolad wuxuu u qaatay gabadhiisa ayuu kanaxayay waa ku baryayaa fadlan aabbaha ayaa kuu baahan guriga usoo laabo middeeda kale maalintaas adigana waa qaldaneed awowana wuu qaldanaa adiga markaad ooynaysay dadkoo dhan xaafadda way arkeen inaad ooynaysay qaladkaa lahayd ayaa wuxuu ahaa aabbaha dib uma soo fiirin waxaad ogaanaysaa aabbaha 25 sano inta aad ka maqneyd keligiisa una isku oynaya ilaa ay maantana wuxuu sugayaa inaad guriga ku soo laabatid laakiinse labadiin farqi ayaa idin dhexeeyo adiga ilaa ay hadda qaladkaaga ayaad ku taagan tahay isagase qaladkiisa waa uu ka soo noqday wuu qashuucsan yahay qaladkiisana wuu dareensan yahay aabbahay maya walaal aniga waa waalidkee mana la dagaali karay aabbahe aabe aabe waa ku baryaa lahadal aabbaayo aniga maxaan sameeyey gabadhayda aniga aan gacanteeda ku soo koriyey oon ku soo ka biimaa maanta aniga nin ay guursatay madaxiisaan u dili lahay mayey aabbaaba ma jirtay maya maya markale ma iga fakatay maya maya eedo awow weligiis wuxuu inoo sheegi jiray wax walboo dhaca kalgacel ayaa wax walba lagu xaliyaa annagana ilaa hadda raadka kalgacelka ayaan ku taaganahay adigana waxaad ku taagan tahay raadkii naceebka noloshana waa labadaas nooc kalgacel iyo naceeb middeeda kale waad la xasuustaa eedo adiga guriga markaad kasoo tegaysay dhib ayaa dhacay gurigaasna ninkaaga dhaawac yar loo geystay dartiis ayaad ugu soo tagtay anigiisa oy hooyada ayaa meeshaas ku dhimatay oo awowe gacantiis xabadda ugu fakatay guriga ma ka soo tagay may awowe ma ka soo fogaada may weli kalgacelkii oo awowe igu soo koreya ayaan ku noolahay gacanta iga soo qabsaday halkaa maan tagana isagaa soo gaarsiiyey waad la socotaa hooyadee adiga inaan kaa jeclaa oo yaraanteeda si kalgacela aad igu soo korisay waqti walbana adiga aan ku xiisi jiray marka maanta maanta maxay ku dhacday inaad iga xagga keliga inaad nooga soo fogaatid adiga waxaad u haysatay markaad guriga kasoo tegaysay inaad cidla tahay ood yatiim aad tahay balse qofka yatiimka ah waa aniga oo hooyla-aan ku dhacday markaan hooyo dhaho aabbe ayaa i imaanay markaan eedan wacana awowe ayaa i imaanay meeqa sano qalad yar oo dhacay ayaa maga reerkaaga dhan ku soo tagtay ugu soo fogaatay ma la socotaa 25 sano aad naga maqleed maalin walba raal ahow ayaan ku dhahayna codkeena weliba oo aad u dheer yahay ma ku soo gaari jiray codkeena u maqlayna alxaasil wax haataba adiga haddaad doonto hadda ifasax haddii aad doontana ciqaab imarsii balse hal midii ogolow io ogolow wiilkaaga inaan ahay adna eedada aad tahay fadlan intaasoo keliya aan kaa raba awowe arrintiisa aniga xalinayo maskaxdana geli awowe inuu adiga ku dhala aabbahayahay wax walbo annaga waa iska ilowna cadaawadda waa iska ilowna wax xumaana kuuma qabno marka adiga cadaawadda iska ilow xumaanta qalbigaaga ka saar waa ku baryaa fadlan kalgacaylka ayaa nolosha lagu noolaadaa awowena aad buu kuu jecel yahay ciyaalkiisa qof ugu horeeya jecaylkiisa aad kuu jecel yahay waa adiga ma ogtahay eedo ilaa iyo hadda xaqaaga guriga weli inuu yaalo kursigaad ku fariisanaysay saxankaaad wax ku cunaysay wax walbo adiga aad leedahay sidooda ayay u yaalaan intaas adigaan kugu ixtiraameyna oon ku jecelnahay waxaan sugaynaa inaad noo soo laabatid eedo maca waa ku baryaa aabbehaa kuu baahan awowaa kuu baahan anagoo dhanaa kuu baahan
kalgacaylka oo haddii kusoo garisa miyaad iloodi may fadlan eedo waa ku baryayaa hadal badan ahaan ma beesho ifasax ama wiilkaagana ha ciqaabtaa doontay imarsii fadlan laakiin ii ogolow waalidkayga inaad tahay anna wiilkaagaan ahay please hal mar oo keliya wiilkaygii dheh afkaaga inaan ka maqlaan raba muddo aanan maqlo aniga aabe waa inaan la hadlaa oo taleefon u diraa. Iska daa, qofkii asagoo badboodaya kibir la dhacaa waa la qaadi karaa, balse qof farxad la dhacay lama qaadi karee. Barkaash, wiilkan eeda ayaanu ahay. Aniga walaalkayga yar ayaa dhalay. Wiilkay anaa bacalaas in hulisa qof yahay. Ninkaas aniga hooyada isu adeegsada maahane, waxba rajaa kama lahayn aniga. Hooyadaa ninku qalqaalinaysa masana guriga kuu keenaya, waxaasa naga dhadhicinaa miya? Waraa naga dhafaday sheekadan adinkoo dhana kuwaseen uma cunaaba. Laakiin waxaan i weydiinaa sababta is afduubtaan ii sheegno. Anaa ka dambeeya Baskar, adiga maan ugu soo afduubtine, laakiin sheeka ka dambeeya sheekadaasna aniga khoori ani nabtirka ijed yaabaay basket waa soo baxdi bagirtaana sawad. Laakiin waxaa ogaahay mahmaa waxaa jirta ninkii bamba ku jiifto oo goyni suuxdii waa kaca. Laakiin adi waa qabatay bambadiyaa goysi, waxaan rabtaa inaad toosti. Waa qarxay wariyaa ninkaasaa kuu ima waala ubaduujaa gabartaa iska day haddaan kuu sheegaa. Maryaa hooy ninkaan gujigaysaa idhiwaay banaanka aniga bixiyo inda dhukumi jeeg baan ku wada waa ka tamaliyan qaaday gabadha inagu soo wareeji inaad ero aawe ma kala buuwan kuwii baasana sheegaysid bakirtaana igu weyn baasanaan ka maarma aniga gabartuma ka maarmi baa muni sheegay fiiri waxaa la sheegay in filin qatar la duuwayo taa waa la sheegayaale filinkan filinkii aanaan sameynlayn waay been oo south africani aan ka sameynlayn waa la duuwaya waa la deeli san xaqul ma naqayn waa qalgalaan raba filinkan anaa khoni anaa ay u socotaa san way kaani waxaan dhan jaajumoo ka dambe sheekana dhan jaajumo ka dambeyn horta ma kan yeelaa ee maxaa ka dambeyad waxaad tiri gabarta waa guursa ma guursataad ii sheeg war ma guursa ma guursatay gabar sheekasiinge haddana tan lamaad waxaad tiri adiga beesaangeen beestada maxaa ku qabatay adila isqurxiyo isgabar camal beentay miyaa taas tan kale saddexaad beentaa ma waa isqurxaa arooskan diyaaran waa inaan guursada aniga baa ma kuu sheegay khataranga aniga firdhi malas tan kale saddexaad ninka waxaad tiri gabartaanaa guursa haddana usaa guurso aad meesha wadana seerabtaa tan ma siisan karno in muddo aanoo ka shaqaynaya shirkadaada inaad keligaad qof magacaawad taas ma soconayso midna kuu suurtagelayso haddaan qofkii madax ugu dhigaaya anigaadi ma iila teli kartid anaana ka dhigaa ha iloobina inaan lixdan aan ku leeyahay maya malihid labaatan gabadhaada ayaa ku socday afartan keliya ayaa kuu soo hartay gabadhaadan ilaa hadda sooma socoto mawgid waadi ka waran gabadhaadii lama hayo
nagala noqo aamus shirkadina kamid noqdo ayaan rabaa cid dacwad ka qabto miyaa jirto libaaxadda waa soo noqotay seerabtaa hunaagewa